ruuxa darajadaada iyo jecel doonistaada dadka laga dhaweystaa duruuftaad ku sugan tahay ruuxa kula dareemaa dadka lala rafiiqaa dadkaasaa la raacaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ku soo dhawow ka sheekee dadku indhawaalaba waxa la daba ordayay hadallo badan oo dadka aad u malaynaysid inay عقدي iyo maganaasa xumaan dadka kala dhex gelinayso wala leeyahay qofa hebel u qariyo xanuunkii qofa wax ugu daray qofa horta nimada dabeecadiisu hadla horta sidiisaba nimada dabeecadiisa ayuu hadla hadduu qofku jiradana dabeecadiisu jirada yaa waxay haddaad u baxday qof maganaasa naftaada ku tarbiyeysay ilaa wax kasta waa go'aan you have a choice hadalka dhahaysid waxaad doonto baad dhihi kartaa haddii xad ku xilin haddii waxaad ka baqaysid waxaad ka xishoonaysid ilaahay aad ka baqanayno oo dib ma garanaysaay waxaad doonto baad iska dhaxaysa laakiin qofku hadduu naftiisa tarbiyeyay hadalladu dhahayo uu ka fiirsanaya naftana waxay u baahan tahay tarbiyan waxyaabaha badan kugu soo maaxanaya waqti oo niic ah hadaa wax kasta kugu soo dhacay iska tiraahdo qof reer walba wax iska adiga shaydaan naftaada isku sheekaysan inay saayihiin aad suuqa la timaadid haddii ma garanaysaay baaranooyada iyo xanuunka kugu jira aad ummadda meesha la soo fariisay tiraadid waniyahow dad baa ismeeyay dad baa isku qariyay xanuunka qofka saa dabeecadiisa suuqa la taga haddii xanuunka isku aragtay ilaahay ka baq ummadda ka ilaali gurigaaga fariiso afka bahalkii qabso dawooyinka lagu yiri oo fiican yihiin iyo waanooyinka dhaqaatiirta samee inta waxaan laga baxayaa hawsha siyada waxaan ku darayaa magaalada sida u jeedaanba suuq wakaas jidkiisaas uu yahay university go iska busy ahaan jiray saas xaalkiisa maraya hadda ilaahay horta ceebaha astro waxyaabooyin badan baa arkaysaa oo la isla dawareegay waxa weeye ummaddu waa fiican tahay dad badan oo wanaagsan baa jira boqolkiiba 3 baa ka xanuunsan dadka normal sideedaba yaa haaf ka midana waa raaciyaal haaf ka midana waxa weeye wixii xumaana ma sameynayaan laakiin dhibaatadooda soo gaaraysan action kama keenayaan action waxna ka dhahayaan ma garanaysaa ficil kama muujinayaan way iska aaminsan yihiin gurigooda hoosta ka galayaan cidna wax u sheegi maayaan dadkooda dhibka ka ilaashanayaan laakiin dadka saas waxaan jeclaan lahaa in haddii qof xumaana ma garan sameynaya ay u sheeganayaan walaal umad ka fariiso wax quruna tahay umad ka fariiso ku yiraahdeen kii ma garanaysaa wanaag ma garanaysaa umad u wada ama u sheegayna inay yiraahdaan ilaahas hey buddy you doing good job yeah continue the good job la tuso ma garanaysaa garab la siiyo la tuso ma garanaysaa agtiisa dadka xumaanta iyo beenta ka faafinaya la yiraahdo hooy ka leexan ninkaas nin wanaagsan waxaas u qabtay maxaad u qabatay maxaad qabato suuq la imanaysa adduunkaana qofku wuxuu qabtay ama waxa ma garanaysaa ilaahay u fududeeyo uu qabtay uu suuqa la soo istaagi kara laakiin adoo waxba sameeynin waxna qabaninin sida qololka magaasa abeesalay iska ma bixiyo abeesalay waxa la leeyahay waagii hore sida dhulka baadiyaha marka dad rag magaasa rag waxa jira la xoolahan raacin oo abeesalay la yiraahdo والله ما مسكا قبل مركي يران تسوي أو يران مسكا سولايا ماشى wuxuu ka yahay ninka kale taga waagi dadka dagaal hadii aadayaan dagaal ma aada leeydi hadii ma garanaysaay xoolo lumaan ama la sahan tagay sahankii iyo xoolii aadi kama qayb galo abeesalay baa leeyahay qolal waxa jira dadku ay ku nafisaan dadka ka caytama oo ku jiro maalin kasta ninkan wuxuu soo libisanaya saqda xad galaysa oo meel socda iskaraas bal meesha fiir waxaad arkaysaa nin ku jira ilaa sano dhowr saacadood kadib shaqada markaad u soo kacdid baad san galaysaa waxaad arkaysaa isaga weli ka hadlaaya ninkaasina intuu reer wax ka sheegayo ummad maagaayo ummad caayayo wad yaabaysaa dadka noocaas oo kalaana inay ummadda u hadlaan waxyaabooyinka keenaya baa idin sheegaya horta waxa weeye qofka caqligiisa iyo dhaqankiisa iyo ma garantaa thinkingkiisa hadduu nadiif yahay ilaahay kuma dayacay qof xunna kuma hadlaayo laakiin intaad qof xun aad reerkaaga aad u taageeraysid dartiis yaa oo haddii
qofkii afka ka dhahayn meelaha la soo istaageen oo dadka maageen aad xumaaniyo cuqdadii adoo caloosha ku taagantay aad meel la fadhiyo dadkaan aragnay oon wada naqaano baa inoo hadlaaya inoo hor ordaaya dadkii iskaga dhigaya inay dadka ninkii dadka badbaadin lahaa ama sharafta u heliyay iska dhigaya halkaas aan ku ekeysiiyo arrintaan halkaan kaga harno dadku dad fiican badan baa jira oo caafimaad qaba dadka magaranaysa dadka runtii wanaagga u sheegaya raac kan faafinaya ii sheeg waxaan baa la sameeyey iyo kanaa la sameeyo waan ka soo shakiba meesha ka soo arkayna dee ilaahay horta caafimaad ha siiyo ninka saa dabeecadiisa iyo wuxuu yahay buu hadlaa meel la soo fariistaa ninka shaati aan leekayn ma qaadan karo waxa weeye magaranaysa waxa weeye dee shaakaan ku leekayn kuma leeka waxa weeye waxaadan aqoonteed lahayn experience-geedna soo marin kama hadli kartid anigu marka hadda intaan soo maray aan experience galaya waa ka hadli karaa si akhlaaq la uga hadli karaa ninka saan libintiisa ilaahay iyo sharaftiisana inaad u qortid waa qofka sharaftiisa u qor haddaa rabtid inaad sharaf yeelatid haddaa rabtid inaad magaranaysa adduunka nolol ku fiican ku noolaatid ummadda u ogolow magaranaysa ilaahay libintuu siiyey qof wanaagsan oo ummadda wax u qabanaya haddaa rabtid sharaf waa masayri kartaa oo laguma diidanayna masayrtid dee masayr oo si wanaagsan u masayr oo dee ninka wuxuu dadaalkiisa kaga dayo jidadku maray kaga dayo haddaad gaari weydidna magaranaysaa sabootiskiisa noqo gadaal fariiso leen faramim ka baro yaa saaxiibkiis ka dhigo isagaa wuxuu kaa dhigayaa ku sharfaayo isagaa loo yar haddaa u tasaa isagaa magaranaa jidkii uu maray waad maraysaa waad kula dhuuqaysaa wanaaggii baad kula dhuuqaysaa iyo wanaaggii iskiilka waa la bartaa ma fahanta hadday cilmi tahay daba fariiso wuxuu samaynaya samee ka baro waxaa la arkaa inaad daagtid laakiin haddii aad halkan mucaaradnimo aan kuu fariisto waxaad samaysay aan lugta xigti ku daba xiro oon balaayisaa kuugu soo taagan kuugu noqdo ummadna wax u tari kari maysid meel la gaari maysid adigiina waan ku curyaamay anigina waa is curyaamay sababta waa xanuunsanahay ilaan qofka ilaahay xaasid laa yaalo afax xaasidku ilaan ma guulaystay waxyaabooyinka meelo badan ay shadaan nooga tahay inaga community-gan meelo badan aan u fiicanay alxamdulillah dad active ilaahay dadka ka dhigay oo wanaagsan oo wax qabsanaya laakiinse inkaartu waxay ka taagan tahay waxa weeye nin xanuunsan oo masayrsan baad waxaad ku taageeraysaa reerkaaga wayaad ku taageeraysaa nin xanuunsan oo waxba inuu dadka xagxagto iyo inuu dad dhaco iyo oo dhibaatadan iyo dagaaladan iyo shidadaanba ka dambeeyeyba harsan waagan ummadda ku riday baa wuxuu iskaga kaa soo dhigayaa ceeb ma lah oo shaati intu kuu soo gashada halkaan balaayo kuu soo dhoolla caddeeyo wuxuu iskaga kaa dhigayaa anigu umul ma lehiniyo umul yaa ilaahay haybad buu siiyey qofka dumarka haybad buu siiyey ay xanuunka iyo dhashii ay ku soo maraan ay ku iloobaan maasha allah allah u barakeeyo awlaadana allah ha u dejiyo awlaad baari ah uga dhigo waalidka arrintaa mara laakiin hadalka ujeeddada waxaan uga dan leeyahay haweydee I learn from my mistake waxaan soo maray cilmi baan ka qaataa cilmi ina qofkii ka qaataa noqotid wey wixii ku soo maray inaad cilmi ka qaatid qofka walaalkaa wanaagsanna inaad dhaqaalaysid kan dhibka wadiyo shiddadana inaadan garanaysahay dee maqlin oo bannaanka ka bartid yaa marka xanuunaa jira hadda xanuunadan dadka caafimaadka qabo oo sida akhlaaqda ooga hadlaaya taladooda raac yaa waxay yihiinna ku koob waa xanuun jira waxaa lagu yidhi dadka ka dheerow waxaa lagu yidhi is-ilaali gacmahaaga nadiif intaas samee balaayana arki maysid intaas lee wey soo maaha qof haddaa aragtid dadka waxyaabooyin aan jirin baafinayo ummaddii meel lagu hoogay lagu jaba ka dhig dadka intii ilaahay qadaray inay dhimato bishaana waa taqaanaa bishii la soo xarayn jiray wey dhimashadu waa iska badanta bishan ilaahay hana badbaadiyey sideedaba sanadka soo fiirso bishaan hadda aanu ku jirno dhimashadu waa badanta soonka intuusan na garanaysaay soo gelin bisha soonka ka horeysa dadkii masaajidada ku xidhnaa oo meelaha dadku dhintaan raaci jiray way la socdaan ya gabadh baan ka maqlaayay ka hadlaysay meesha bishaan waa bishii la soo xarayn jiray waxay ka hadlaysaa baa bisha la is xaraynayo halkaas ku xaraynay hadalkiin sii dhuuxay ilaa degdeg weliga ayaa allaha barana sida loo dhageysto wax dulqaad u yeelo dhageysta listen haddaad wax dhageysatid wax badan baa fahmaysaa
dadkeenu siday u fahmo badan yihiin oo u akhlaaq badan yihiin oo u dadaal badan yihiin cilada kaliya haystaa dhageysigii baa ku yar waxba ma hor isagoo adoo sheekadii adariis siinayo 5 mar ka qasaya waa balan ku dhameeyo kaadi war balan ku dhameeyo kaadi qofka dhageyso hadaa qofka dhageysatid ujeedadiisa fahmaysa waxaan dhahaysay dawlad arintaas aniga ma rabo no may aniga igma socotaa sheekadaas waan mahadsantahay thank you baad dadaashay agree disagree simple step qof aas ku dhacaysan boo yaraanaysaaba sababta adigu saas jeceshay ku ixtiraam saanigu saan ma aaminsanahay adigu ana saan aaminsanahay laakiin meel dhaxal isku yimaado okay qofki salaan xiriiri waxaad tiri karto u tar isagana sidoo kale ha meel dhaxal isku imanaya laakiin ma way ma socod adduunkan ma shaqeyso waxa darajadaada iyo jecel doonistaada dadka laga dhaweystaa duruuftaad ku sugan tahay ruuxa kula dareemaa dadka lala rafiiqaa dad kaasal raaca